وادعفدي شناد او كغلن شبيسا كوليش كعلون تكمبيوتر تركا ايسال سوفتوير اكو يالبو هولي ارددن ايا لو قبطي مناسمد ميقام كيدو سرهي او لغو قبطي هولي كشترالك اي حفلدها اي كامعاد برق افريكا فرعيد بو هولي مناسمد روحا قوبتوغها مامولكا قوبالكا مامولكا كامعاد برق افريكا مسوليكا سعوتي كامعاد داها والدين عقالي وحقراد كلا اي بسود الديقان كبو هولي انت جعل وحبرشدا وغورينتي هلكن وحاكاها اللي وفافهين كبحي أردن قارن شبيتي علي كيسم محمود أو مامولكا كوليش كسال سوفتوري بو هولي iya qaar ka mid ah injineerada gacanta ku haya kuleeshkaas oo yana faafayn ka bixiyay culuunta halka uu ku hormaa aasaastay 12kii bishii 12 waxa uu ku dhigaa saddex qaab ama saddex nooc oo shaqeeya qayb waa qaybta traininka ee ardayda seminariska ee professional skillska ee la barayo xirfadaha kooban kuwa ayaga halka bil iyo labada bil baa weyn qaybina waa qaybta maanta xafladda qalinjabinta ay joogno oo waa hal sano qaybta kalena waa language skillska oo looga dhigo luqadda ingiriiska loona dhigo qaab ka duwan qaababka looga dhigo magaaladeena qaybtaas waa informationka ee xarunta ugu dambeyn waxaan mahadnaq u jeedinayaa martida ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan si guud waxaan ugu hambalyeynayaa waan rabaa inaan hambalyo qiimo badan u diro waalidiintii soo geliyay tacabka iyo taakulaynta tabantaabinta iyo tayaynta ardaydan qaybta ka qaatay si aan ardaydan 54kan arday isugu jiraan 4 qof oo ah cilmiga baranaya basic ama inta basic iyo 38 arday ama 41 arday oo baranaya qaybta diploma information ka xarunta taas ku soo koobay aan laba qodobun baa soo jeedinaya mid waa hambalyo ardayda qalin jabinaysa wiilal iyo hablaba sidiina wada ognahay waxbarashadu waa samir halka waxaad ka soo gaadheen maanta waa samir maalin walba ama habeen walba markaad xiisadaada ku socoto tanuun bay maanta dhashay marka taas waan idinku hambalyeynayaa maantana waxaad korteen jaranjartii labaad baad u gudbisaan maadaamaad arday diploma tihiin waxaad noqonaysaan arday haddii ilaahay yidhaahdo bilowda bachelor degree si gaar ah ardayda qalin jabisay aan ugu soo dhaweynayaa jaamacadda bariga afrika inay waxa weeye aqoonta aysan idiin hayso iyo macallimiinta oo baran ee kulliyadda ICT-ga ayaan idinku soo dhaweynaynaa oo laabkeedii iyo waxa weeye iyo libraarigeediiba u diyaar yahay sideedabana waxa weeye culuumta ICT uu ka maarmi maayaan itus oo taabsii badan ka maarmi maaya ardaygu waxaan jecelahay inaan maanta ugu bishaareeyo ardaydatan meeshan ka qalin jabinaysa kolleytaba waxaa noo soo gudbin doonaa insha allah maamulka macadka ee ardayga ugu sarreeya inaanu scholarship bilaasha oo jaamacadda maxay ahay toy qaybta ICT-ga aanu siin doono cadabaha aanu bilownay oktoobartii hore ee 2013-deedii ardaydii ugu horreeyey ee shareeca walqaanuun ama shareeca aan low aanu ku bilownay inay ardayga koowaad iyo ardayga labaad bay yihiin baada jaamacad ba ahaa farxad weyn binoosi tahay oo maantana iyagoo semisterkii saddexaad u gabagelan yahay in ay ka garaajuweed garayaan kolejka saar software kan waxbartay iyo kuwa ku daba jira inaynu u ducayno oo waxay barteen ilaahay dheeha iyo haddii la kurayahay kasiiya mafac waynu ugu ducaynaa kolejka sahl software macallimiin arday iyo waalidiinba waxaa runtii farxad ii ah in injineerada da'da yar ee shanta ah shantuba ay ka mid yihiin baxda hawd ardadii dhammaysatay dugsiga hawd shanta injineerba ay ka mid yihiin waxaa labaad oo farxad ii ah aasaasihii kolejka sahl software guddoomiyaha gobolka cayn mudane guuleed caaqil maxamed maxamuud isaguna una yahay bahda hawd waxaa mar saddexaad farxadii ah in wejiyo aad u fara badan oo ka mida ardayda dugsiga sare ee hawd hadda dhigata iyo qaar dhammaystay inay ardaydan iiga muuqdaan labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalyo u dirayaa iyo bogaadin macallimiinta iyo injineerada da'da
kuwaasoo runtii la oran karo waa kuwii ugu mudnaa maxadkan sal softwarekan haddaan dib ugu yara laabto waa maxad waxa weeye magaalada buuhoodle gobollada dalka soomaaliya iyo dibadda intaba waxa weeye cilmigiisa iyo aqoontiisu ay gaadhay baraanjiyadiisa iyo xarumihiisuna ay ka furan yihiin markii aan maxadkan la aasaasayey waxay ahayd sannadkii 2014 bishii tobnaad ujeedka loo asaasayna wuxuu ahaa baahi gobolka markaasi ka jirtay waxaan ku aasaasnay markaasi aniga iyo injineer axmed ibraahim jabaan oo waxa weeye halkan aan ka salaamayo oo ariga maraykanka hadda ku sugan waxaan ku aasaasnay 4 arday iyo 2 mid oo kombyuutar ah waxaa ka qalin jabiyey haddana 6 dufcadood anuguse waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo qurmaahe run miya waa runtay 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashe bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir fikir fikir